اسكتي هرسانا لا. شير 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 بار شير على الأرض عنيو ورك الوجه لعاوة أحمد باكو السلام يا سيدو كله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته برمامش شير على الأرض هو عاوة رونتا لسكوشيبيا رونتا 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 برمامش شير على الأرض هو عدو البهل القرسي برما بشكل كات هشادا عداو سكوتي هرسانا وعليكم السلام ورحمة الله هردو نعس بوتو الله نعس barnaamijka sheer noolaha barnaamijka yar kadib aan bilaaban doonaa waxyaalo badan inuu idan ogeyn oo dalka ka socdaana ayaa idin haya salaadinta carab oo ku dhawaaqay in dib loo galo beli gobollo mar labaad la xoreeyay Soomaaliland last news weya caawa war aniga idin haya wadne ilaahay barnaamijka sheer ha la yidhaahdo qolalka lagu wada sheer gareeyo maanta aniguna caawa السلام ورحمة الله وبركاته جيسيكا متانات بكو سلام يا صاحب برمامج كشار نور لها السلام عليكم السلام عليكم أرواني السلام عليكم السلام مجاهد كان مجاهد بكو سلام يا لباح ها بارغا دوريا دراشا ساقا باكو سلام يا ان اردو اسكا دو يو او مالبن بهايستا كلو على يا بارين داب شيلو للي قدر بهايستا ما انت عرب كا تقاني عيسى انتي دي سدعيا عيسى اي انتي دي سدعيا لكن وحن قول عاو كتشوغا مرا دي سلادين تباش عرب ارغون تكشيغان يرادين ادر كوالكا بارغا نغا تشوغانا واسوكا عيسانينا
saacadna naguma qaadanaysa annaga adeeg runtaadii sheega war annaga saacad naguma qaadanaysa haddaanu arab sheegay saxaaqnahay inaan jabuuti soo qabsanno runbaa idii sheegaya ban been maaha been maaha ninkay naftu la macaan tahayow shalayba duurkaan u galay maantana mar labaad duurkaan u gelaya somaliland la xuray uma soo joogsanayo meel la yidhaahdo ciise oo duluf ka ah soomaali duluf warya ka ah in la yidhahdo hantidoodu dhacaya amba magac dumaumadan inay isku soo wada xidhataa waa qalad shatiga laysku soo adan anagu shatiga soomaaliland waxa u sidanay waxa weeyaan waa inaanu kaga badnaadno shatiyada kale ay soomaaliya isku qaadatay runbaa idin sheegna somaliland waxaan ugu jecelnahaymaya aan ka xorinayo soomaaliland calanka anuga dhigaya runbaa idin sheegna inta soomaaliland mar labaad laga xoreynayo caawa calanka waa la laabaya been idinma sheegayo waa xoreena waa xoreen musashaan iyo dadka ismaaciil calool maarata u adeega somalilanda saaxib jabuuti ma laha jabuuti ma laha wiil baan ku sheegaa in yar mayla socota ana somalilander saaxib waynu isnaqaanaa saaxiibkii hadaay imbaraad bulshada magacya maamuuska labaad waxaa soo qortana aad baa ula socdaa mabaay adigu saa shalay u difaacaysay meesha ay isu ognahay ayaan maanta ana magacaygu difaacnaya saaxib soo dhawow saaxib soo dhawow sidaabaa u aragtaa arrinkan maanta somaliland waxaa ka socda soo aad iyo aad baan ku salaamay mujaahid arrinkan horta waad ku mahadsan tahay soo qabashadaada soo qabatay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa dadka muwaadiniinta ee somaliland xaqaana waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo shishaargareeyaan si uu gaadho dadka walaalahayga aan ogeyn oo arrinkan garaasa ay aan uga falcelino hadday nahay shacabka somaliland inagoo isku tiirsanba inta somaliland jecel maaha inta qabyaalada jecel inta iska siyaasiga jecel inta dadka magaraasa inta somalilander ku la weyn tahay magaraasa dalkoodu au qiimo la leeyahay wixii somaliland la oran jiray waxay noqotay maxamiya jabuuti looga taliyo soo maogi somaliland wax la ydhaha ma jirto inaumada been sheegawar wax somaliland la yidhaahdaa ma jirto wax somaliland la yidhaahda ma jirto anaa kule maban sababta aan ku leeyahay baan kusheegaya sababta maya sababta aan ku leeyahay baan u sheegaya sababta aan ku leeyahay ayaa waxay tahay war ninka hantidiisii dal kale lagaga soo dhacay intii uu somaliland hanti uu ka samaystay iyo wixii uu somaliland ka aas aastay lala daba socdo weliba ina yaroo wasiirka cadaaladii intay salaadiin u tegeen uu ku yidhi adan ma reerkaygaad u jeeddaa oo adan arabka la dhaca halkay ku aragteen sax arabka xoolihiisa la dhaco halkee lagu arko waa geedlabka isaaq ayaa dhici kara bada su-aal aan weydiiyo somaliland somaliland ma jabuuti baa looga taliyaa mise madaxtooyin ka qaada looga taliya runtaas ku sheegna somaliland waxaa looga somaliland waxaa looga tali jiray madaxtooyada hargeysa looga tali warmax madaxtooyada dha waa gurigii moorga soomaa mayna kada horta sagi horta waad qanaqsanta gurigii morgan buu ah somaliland dib u xoreyn labaad ba u baahan tahay adigu diyaar moota inaad mar labaad xoreysa somaliland anigu diyaar anigu waxaan anigu diyaar u ahay haddii uu muuse bixi arrinkaa ka falcelin waayo inaan dib u xorayn doonno dalkanna aanu sidiisii kusoo celin weyno waa hadduu arrinkaa uu tallaabo cad ka qaadi waayo uu na tusi waayo haddaanu nahay shacabka tallaabo cad baanu ka qaadanaa waana garab taagannahay weliba anigoo ku hadlaya dhallinyarada beesha beesha magaraas ah habarjecloweyne anoo ku hadlaya maxay ahayday si toosan u garab taaganahay walaalaha iyo arab walaalaha arab waxa weye waad geesiyada reer sheekh isxaaq waa geedlabka reer sheekh isxaaq wuxuu yidhi inaan nuur furay wuxuu yidhi arab ee burwaagu waa dhergi lahaa bir iyo dheeraad maxay ahayday wax kasta oo dulmiya oo ku dhaca beelaha somaliland anagu mar leyba waanu ka dagaalamanaa siiba dadka aanu maxay ahayday reer arab ee aanu walaalaa nahay ee xigtada gaarkaa nahay ee aanan reer sheekh isxaaqa kale iska sii xigno anagu arab haddaanu nahay reer sheekh isxaaq waa iska xignaa odaygii silaayaana kala fogeeyey in kastoo arrinka ba uu silaayo ishortaagay oo taaba ajar iyo abaal ay tahay in loogu qabo oo isagu uu ishortaagay oo isku dayay magaraasaya dee arrinkaa uu la soo mari waayey laakiin maalintuu xilka ka degay uu muuse shaani
يعني مواد بتل كيسي مال كشري ولباتن مليون كتن مليون كشري مانتا وش دات شغالاي غير سومال لان شغالاي سيي ودول كيسي سكو امري دونا يينو اسماعيل علول ديبو والله وبالله وطلع هنا اللي يلي او والله هنا اللي يلي اناني سعونين با والله يا هدي اد موسى دونا يينو اري كافر فريو او وريبا والله وبالله وطلع ان ان منك ليرا احمد عثمان جيلي wuxuu iska dhiibi doonaa guriga formaajo formaajar uu heli doonaa hadii uu wallahi oo billahi oo talaa isma ninka la yiraahdo muuse biix oo arinka falcelin toos oo wariyay madayra waxa sameeyay oo maxkamad soo saar waayo maxkamad xaal garin la soo jeero wili bar xoolihiisi isagu lahaa guriyihiisi loo soo celin waayo waxa ka dhici doona wallahi ilaahay baa ogaan doona waxana gariiri doona xoreen baad ka la saayda daqiiqada gudahood ayuu magaraas ayay ayuu ku gariiri doona guriga uu ku jiro moodi doona uu kaleeyay in ciid laga hayo wallahi guriga lagu soo daadan doona hadii uu arinka heedhaade uu magaraas ayay uu falcelin toosa ka sameeyay waayo ina madayra maxkamad soo saari waayo hantidii kaga maqnayd Djibouti ina geel arab hadda eeg hantidii Djibouti kaga maqnayd guriyaale loo soo celin waayo lagana qaadi waayo dacwada baash dibadda laga dhigay ee uu odaga xunay calool ka dhigay maaha ina geela arab ma ahay maskiinkii uu baacbaacsan jirayna boorhe barnaamijka dhammaantii share gareeya barnaamijkeena share gareysan isku daya barnaamijka share gareeya waan soo qabanayaa qof walba oo ka qayb qaadanaya okay hadaan intaa ku soo dhaafataa sidoo aragtaa salaadinta Soomaaliland oo aan in muddo ah media lagu arkin inay caawa ku dhawaaqaan yiraahdaan kuwa xataa bariga naga jooga soo baxaan oran doona sidoo aragtaa xaq bay u leeyihiin odayaasha hadalkooda aan ku raaxaysanay waana ku hamba barooda arkuna halkan taagan yahay anagu maan moodayn odayaasha aan baadeed dadka maxay ahayday warka soo gaarsiiyay aad bay ugu mahadsan wariba si adag oo qurux badan arrinkii waa inay noo sheegan oo isaaqnimo xitaa lagu qalay markii hore oo loo tigay salaadiintii ciisi loo tigay oo rag siyaasiin oo isaaq ku socorayo madaxtooyada loogu tugo hantaraabka ka xidhay ayay odayaashii noo sheegay maxay ahayday arrinkana maaha waa muuse bixiya shacabka Soomaaliland ba iman doonta waa muuse bixiya isaaq oo dhan ba iman doonta waa hadii isaaq qaar diidaan adeer annaga ka hadhayno maxay ahayday dhiman doona oo diyaar u ah inaan dhimano oo guriga dalkana dib u saaxib ninka ay Kamal Lander ugu qoran tahay wax muuse bixiya xilraado meeshan kaga hadlayna ma jirto ina ka yaray guriga Morgan ku jiraan oo kama hadlayno mowduucan mowduuc ah baan ka hadlayna naxal iyo qabyaalad baa ka buuxda inamada sida indhala-aanta ah adeerkoodu taageeraa tahay maba naqaano who is muuse muuse waayo halkuu joogamuuse wax la idhaahda anagu ma naqaano anuna arab sheekhs arun baa kuu sheegay anuna arab sheekh saxaa qabanay arabnimada iyo soomaalilanimada aad sheegayso arabnimadaan kaga kalsoonaa run baanu kuu sheegayna hadii aad mar dambe joojin weydo cayda aad halkaa kusoo qoraysana ogo adigana reerkiinan caaya weliba wax iga afxunay inaan bilaadan jirnoogu waxaa soo midhan baa wax qaribaya waxaa soo dhanna u joojin maysid arab waa dad la og yahay waana dadka dalkan dhisay waana dadka maxay ahayday dalkan ku taaganya haddii runta la doonayo waad og tahay iyakaana dalka kala saara waxaa soo midhan lababa jawaababa adna ka bax meesha baan ku leenahay waxaan kabaalsita markaas sekio xaq baad u leedahay inaad dafirtid muuse shaani inaad tafirtid waayo xaq baad u leedahay arin cusub baa taagan qofkuna haddii uu yaro xanaaqo taamicnahoodi ma aha maxay dadda wixii ka xaajiyaba meesha yaalla reer waliba boqortooyi uu lahaa anagu boqortooyadii faarax nuurdi baan soo ceshan hadaanu arabnahay wax soomaaliland la yiraahdo kuma kalsooni sababta aan ugu kalsoonayn waxay tahay mar haddii hantidayadii dalka noo taal weliba waa hargeysa hantidii hargeysa oo taalay nin arab sheekh saxaaqa duriyadda ah xoolihiisa la yidhaahdo hala soo raro Djibouti-na hala geeyo Djibouti baa loo xukumay marka qofka maqan ee la iska xukumaya waa kuma see lagu xukumi karaa qof aan meeshaba joogin ma dhici karto de waa barcadnimo waa xaasinimo uu ka xuyaa xoolahaasuu ninkan helaa war dadkan nebigii baa u dacaayey calayhi salaatu wasalaam ganacsatada ganacsiga waxay iska gelayeen fir bay u leeyihiin ganacsiga nasiib bay u leeyihin ismaaciil cumar geelow haddii ciisaaga ilkaa dhaadheer hadda ay waxba kuu qaban waayeen oo ganacsiga aanan garanayn dee miyaad ka xuntahay dadkan lacagtooda kula baxay juudiga geliyey miyaad ka xuntaha ismaaciil cumar geelow miyuu calool miyuu ka xun yahay dadkan ilaahay nebiga baa u dacaayey dee duriyad shiiqi baa u dacaeyey adeer ganacsiga fir bay u leeyihin hadde waxa yareysaa u qaadan ilaah baa u barakeeya
أدر عرب أدر و وحن كده عرب هذا الشيخ ساق محمد مقراسه اللي أدر الشيخ ساق ودعي الشيخ سان النبي عليه الصلاة والسلام هاشم يوك تطية مركها أرد داس عن عن اسماعيل برجيلي أدر هذا الرياضة دي وادمشي النبي كان هدي رحت اللي دوني وادد هذا البوح وكل جاي هذا البوح وكل جاي وحويان أنا بعمل اسمان وقرب تاجن عيادان وهاي ضدكو كل شيء اللي دي سي إيه تركيز تمام وأنا بس قرب تاجي دونا نين ما ظهر جيسين تلاقي قاعدة اللي دي بكرينا والله وبالله وطلع يسوي زمانه والله وبالله وطلع يسوي انتي ناس ما تداون سنة والله يفكم تشوف والله وبالله وطلع هدي احمد عثمان قيل له انت اللي قاعده تشوف لوجي فريد ما بدي احكي طبعا كديبي غير كودن واو دي مليان كلو ديبينا والله انا ساعد نقول قادين انا سوق ابسم ربي دي شيء تاسب ساعد والله انا نقول قادين يا بالله يا طلع يا بابا من فوتوا على الشاشه يا سلمان واس وضع النخانه من بعد وقرر اني مركي انا ما يدير يا وحا هوستل انا سو هذا واحد أنا قلت وأنا كان وارد شيخ سحاق وان وارد ريسو أنا من الدرية دابان واحد ليرا هذا دير يوا والعيان هوست اللي سكسو كل واحد دير أو واحد عيسو واحد كل هوست هذا هيجي سو قلين ما بنتي ضدك عن وصلنا يوم ما قاعد سلم ستة قارقو قرن تاني واحد دي شقية هذا نايب بيش عرب وعنو تاجنا إن الدفاعنا قفل أو بيش هذا كسو تشيدين الدفاع حق بنورن أديك وقف بيش إن كسو تشيد هذا الدفاع يسو كوم ديدن لكن موسى بيحكي إن هذه له هر أوردستان شجعني إجلاب دركا نعم طلع عليك إجلاب دركا موسى هذه له سو أوردستان موسى بكم حلاه موسى عقوته والموسى ميا فيك ما قشة والسومالان بنكالنا دي بحرام بأباهن تاي سومالان سومالان دي بحرين بو باهان تاي ارين كمانتا احمد عثمان قيلنا وارون بين ما تريد راشي خساق بو تاقية هل كا كي استاقتان بانو كينا كي استاقت دون ايساقو ربا يدي شينا هل كا كايا كي استاقتان ايساقو ايان انقونا كينا كي استاقنا لكن وحن دي شينا انت هرقي سالاقا قادو هنتي دي سالاقا قادو انا انا ايه بكرتا اتشرين بانو دي شينا انقونا واكود دير صدا عاو هذا الكسولدان برحي أبنا قدير صدق مان سيري تشيري ميش السمال الله لو سوكو صور دونتو إتي بانو حرينينا الحق سيري تشيري ميش ميش لو سوكو صور دونتو أدر هدي أرهن دوني سان السمال الله شعالي دي كتا أنا قبوا شعال الله السمال الله أنا أقول لنا ناي أنا يتدوكو شعال مان لكن السمال الله دي بحرين با أباهن تاي هدي سوكو سسعوت أو أركا في العليك التوسك سنوار مان ما شاء الله وان بك هيدا حرينا دي وساق يا اسكي قاطع وين هذي الكين وايد يا عمس ساق ربع يسوي شيء لنا ماتي ما بعد بي الان ما عنا كعبة ور ما انت اباري وقدر ناس ما ور سديد يلا بعت السنة دول انا كنا عشور بالي كي قاضي انا كنا عشور بالي كي قاضي ايه ما ها هل مالين حتى عدد كي يعني كبوي بيلو وقين وين انا وقيس تدد كي انا قاول نور ور عرب دولة وما باهنا يسنجا دولة انا رمتي دي شيء ويلي جيد من دعيسو من قربو عباري دعدي إن أي دولة دي بيسيسو لكن تركي سا بيسيسو ويلي جيد من مي دعين دي منو دعي ميسو ما انتنا دعي ميسو ما انتنا حدا أصور ليغا تين من ملك كده حقاق يا عرب شيخ سعاق يا هل كاة تاقين حوليسي عني يسارجيسو كو تاقين والله وبالله وطلاه باني سينشرين من سومالي لان دي بحرين دم بأوبا هان تاي إيه إن دستور كله فرو دي من الله يسوقي ما دو رير ولي بهل كو وكو ونكسي يهي ودقنا سيدا هاد يسعونيين ما نتا نروار ها نعقالو ها هو هب كيه نعورين عقا وريس قاق هادا عرب هبكا كسو قادا عرب مروسكو دفاعيا هاديك عرب مروسكو دفاعيا وعور نينك يسوه جوما كووطين تاكا قادان كو ديليا كيه قاد هير كان نكي تاقنابانا ما نتا دوه كسيتي لكن ما اسامبي ساقو انه اسمع حسن ور عرب من اساق ومجيدو
afaarahayga soo gelin saaqow inba igu sheegaya amba seedinimo igu soo dhuunta amba jabuuti igu soo dhuunta wallaahi ninka igu soo dhuunta iyo billaahi talaar unba idin sheegay horya ma maqasan ha igu soo dhuumanina ku socod aad ku badbaadid ku noolaato ana aan ku noolaado ku shaqaysato adna aad ku shaqaysato ma wax kalena dhisanaynu isku toosino aan dad ku noqono guuleed somalilan waxaa loo dhisay maxay ahayd somalilan waxaa loo dhisay ku ilaashano marka ninka hargeysa deegaanka u ah ee hargeysa deegaan ab hargeysa jog maya somalilan iska daa caasimadii oo magaalada hargeysa ah ninka intaasoo ab sheegta hargeysa sidee hargeysa la odhan karaa looga soo dhex qaado adaan kuu dhiibay wax khiyaaliya de wax suurtagala maaha wax suurtagala maaha de waa jabuuti ciisa jooga anagu afarta waxba nagama gelin ciisow eritrea baa ka cabanayseena wallaahi eritrea ka arabka ka xun benidin ma sheegi wallaahi eritreanka aad sheegaysaan arabkaa ka xun runbaa idin sheegaya eritreanka aad ka cabataan hadh iyo habeen wallaahi arabkaa ka xun iyo billaahi talaah warya geelayga dibjiray arab baa ku dili wuli baa uga dambeeya adigoo liid ah niyaad niyo bal umad wareede war arrinkan waan kufi doonaa arrinkaas maata sekio u yar yara daa in yar horta sekio aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar walbana qofku markuu maaragtay waxyaalo dhaba oo realitya ay ku yimaadaan oo dhab uu ka hadlayo inuu iska yara taraaraxano way dhici kartaa mar walbana waxaan kuleeyahay in adigoo anigu arrinkan aad ogtahay inaan anugu si toosa uga xumaaday iyo weliba dadkayga iyo degaankayguba aad ogtahay in si toos war waxaan idil somalilan ugu slm ugu qorantay naabax doofaare doofaar tudish hooyaday somalilan ba siiyo somalilan ba kama hadlana xagga nagala qaada wax doofaare doofaar tudish dugaaga dhaqa kaxun la iska tur waxa wax gudubeeyo xilligan doono waxay naga soo doontay wax marka sekio yacni horta xaq baad u leedahay caawo kale inaad taraaxdid digadana ka dhigtid wax kasta laakiin waxaan kuu sheegayaa inagu maanta horta somalilan inagaa leh inagaana samaysanay adigaaga arabkaabahadday dee sida ku socoto uba lahaan ayaaba maanta haddaba maxaa looga baahan yahay muuse biixi qofkii raba inaad soo qabto ninka guuleed ku xiga fadlan kamarada soo codso muuse biixi maanta laba uu kala baxayaa nin ismaaciil calool uu yeeshay iyo nin shacabka somalilan dee madaxweyne u ah wuxuu noqonayaa nin maxay ahaytoy maanta hantidii odayaasha hadalkooda ka jawaaba oo jawaab cad ka bixiya oo waxaya codsadeen fuliya kow ta innagana deeqda shacabka somalilanba iyadaa arabba la odhan annagaa ka xun annagan arab ah maanta dhiiguna kacsan yahay oo dhan baa ka xun arrinkan waayo lama aqbalayo kii sacad muuse ee xalaasha waa ka xun yahay ee aan demokrasia qabyaaladda ku taageerayn waan arkayay facebook dee dadkii say ugu wada xumaadeen arrinka wada socota markaa muuse biixi maanta wuxuu noqonayaa nin dee shacabkan mas-uul ka ah oo shacabkan hantidooda dadka shacabku madaxweynaha u yahay hantidooda maxay ahayday naftooda dee mas-uul ka ah markaa waxa kow looga baahan yahay waa hadduu dee ninkaas uu rabo in madaxweyne uu noqdo oo aan madaxtooyada loogu soo gelin waa inuu maxay ahay odayaasha hadalkooda qaataa oo odayaashu wax cadoo liigara bay sheegeen oo weliba in badan soo jiintamasi kow qodobka labaad waa inuu damaanad siiyaa ganacsadaha muwaadinka ee dhulkiisa maalgashaday ee ku maalgashaday lacagta xadigaa leeg dhulkiisa u quuray ee dahabshiil kaga xaq leh ee kale ganacsigaa kaga xaq leh ee lacagta intaa leeg ku maalgeliya dalkiisa waa inuu maxay ahayd damaanad buuxda uu siiyaa uu meeshu doono ku dhoofi karo oo uu beesha caalamka u sheegaayo warqado u diraa oo wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan ka hawlgashaa waa qodob qodobka labaad waa inuu jabuuti uu dhahaa laba kala dooro inuu xiriirkeena halkaa ku dhinto iyo dee inaad arrinkan si fiican u gashido aad ninkan hantidiisa dhibane axmed cismaan geelle ganacsada dhibane oo maxay ahayd aad hantidiisii aad ka dhacday maafiyo waa maafiyo ismaaciil cumar geelle waxa weeye waa maafiyo
جيبوتي شعبك جيبوتي واحد دبان وحويه ودد لها يسويه ودكتاتور ويه ودكتاتور شعبك محايد ومخايد ليو كدكت ماشي وانا مصبح وانا دا هانتيدي ان كان وانا دو سوخليسا اما وانا سفاره دا حدود كلا خيرنا لبدا واخ ما كما دحيان هدي كلي مصبح لفتي سام دحتوده لا سو دخلا لادينيا تماشى هذا الشعب فرط كعنتي اذا سو كيمي دي ماشى الحكومه يوم مصبح واسكتي يا اسعسل ماشى ما مصبح ما سغا اسكله انا او ديرنا وراعي غيغه مصبح ما وين بان روايه زتا بروفيسور سمتر با واخا قولو راعي نويا وراعي هو المين فلو وايو وين وحن كوداي اير بلا سو دخ خبريا انتانود كو ماسنت هي ارين كان هلكا كو دمرتين انو شركري وانا ماسنت كو ايغو شيغلا سو قبا شان سلام يا غولد ونوقف فرع السنة مرة لبعض كلنا قفوا لبا حقو حقول لي يا هاي إنو نفتي إساء يدد صفر السنة إنا الموسى كهلا حالكن وما صفر السنة إنا أديك ريركي إنا عاي إنكي سروا إنا ريركو دا عايو أنيك ريركي إغا فارغو صغر أنوكو فيركينا أفعله ده مسؤول وها عن كهلا يعني هو موضوع كلام إيه سومال لانتا أكشي كنيسة وريا سومال لانتا أكشي كنيسة وات أباهن ما تدوب حرين قف كوب عينا سواق تو كاميرا الصور تصف الله إيه ما صوب عيو دتكينا إلى سواق بو عبد العزيز عبد الله كم سواق من كرواي كاميرا كوملا أدوه صور تصي عن كوب سواق تو لبعد قف ولو بلا آذني بحق وحولي يجي مستفاع أنا تلقي وين دفاعية لكن قول باتشوغا قول سلا كاتاشا دا عدا وهو سكوتي هير سنادا اللي قبلها دبلو تغيا يبقى ليو وراد ريور يا الله ديار واحد وهي بلا يطلعي باكول بني دين مشيقية إن عن نقضة قريقة نتج تسارة حرين إنت عن حرين كريو إنت أي نفتي دي قلت أدباك السلام يا سلطان رضوان عبد الموسى سودو أدبان كاقا قاضي عزيق يو لما نمد أخد دعوان السلام السلام يا شيرتا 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 ميدا كلا واحد يشيقى وار عربا وهرتا شيرتا بارتا عربا سوشيال ميديا شير بالوكتوغا هذينا عربا شيرتا بارانين والظروف نمو شير تعرب وبرتا إذا كان الله عليه أنت الله عليه وأنت عرب أنت قال هذا ما عرب وإذا كشير تبرتا قصة وارينا على نار تقلب كها وعضيا شو كها اللي وقلب أد أمي هي من مكانها هلا يا عسك وحوي أنا وحوي نن متقع الناس نن تهدي أنا دي سريتي سا صح مركا عرب وهي المدريد عرب سنت كم ما طاوع يا ريان وانا اسمي بسوي بسدي وصوك هاي لو حوي يعني كم تقانا اي وحكة قوانا يعني وحوي يعني اي نبا متقانا سيسوية مركا وحوي يعني بقالة دي هرقيسة وحوي يعني لو محر الكرو نين قرد الشي نين محاتي تالو متقانا مليتي سي تالو وحنو كلاو شاكينا امت قبيا حامبا وحنو شاكينا اينا نوغرتا عدان لهاي بياشي كسو جدا عرب إنا نبضت شعر لي إنا نقرن مدى سومالي لان شعر لي إنا لقو قصب يو ما يمقل ساعة صح وحنو شاكي إنا مدى متقانا شعب وينا سومالي لان وحن لقو قصب يا إن متقانا آنو قعنتي دو كدو من سومالي لان سومالي لان وانو شعر لي وانو صوى دي مني لحي شعر لغا كشي مشاهدين تي دي با نغا قد انتي إي وحن نغا قد انتي تاسو كيدان با نغا قد انتي رضوان عطكايا غوغايا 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 هذا المغليا هذا المغليا سومالي لان وحا نغا دينت ولا وحا نغا دينت وحا ويان ومجاهدين مغعيه ماموس بلاها وحا ويان دلكان نغا اسكله عيد مرتي وغم نيين لكن هدينا لوو قصبو هدينا لوو قصبو وددنا المرينا سلاطين تنا هاد بانو غوهم بلينيا سلاطين تا عرب قطط ميليا يار يار كسو فريستان ماها وادد متقانا بايع مشتريا ماها وسلاطين تا عرب ديت عدد كوارتو سوشيال ميليا سوشيال ميليا هاو حاكيني باجرة
سومالي لأن هدي مر لقى حكومة جيبوتي وحوي عند إن إن بتقنا دول كلام جمع كل كل شيء واحد يكرتها عرب أنا كنت هاجن إن أنا سومالي أنت كلا سومالي لأن كبيرين عرب أنا كور تاجن تتن كلا بيرها شو كتير بتقنا يا دي ساق نقطة ميت كستوي أود نقول إن سومالي أنت تكن كبيرة صح واي واي تعب كجل مجرو صح عربي إلا سعودي بهي مركا وحويان هدي ما تقانا عاونا لوكو قصبو وحن كول سوقي ان صلاتين انتي تدنو قبطي قربتشوقي وديار بانو نهاي ميل كستب ديار بالغي هاي كلية صلاتين تانو سوقي ان شاء الله بدم الله الكريم التصدي الى خير كدو هدينا لوكو قصبو ان انا سمالا كعنتي كودي منين غالبا نفقنا هاي هدي تشوف تكحو كنت هاركي سنة وحويان دتكي ما تقانا اسكالها وصبح هاركي سنة good point halkaaga waxaan ka qaatay hadii aan ugu qasbay inaan Soomaaliland dumino san anagu noolano ugu qasbanay inaan dumino sax Soomaaliland hadii Soomaaliland idna kala xal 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 badan in bixirto laakiin Soomaaliland walaal hadii lagu qasbo waxa weeyaan qofkan bila aadan ka marka la jujubayo war culimadeedii baa la xiray siyaasiyiintii baa qaar la xiraya waxa la xiraya ma taqaana aqoonyahanadeedii kama hadalo waxaan ugu hadli weynay waxa weeye war waxa ka weyn qarankan baa ka weyn qof qaranka ka weyn sax ma laakiin ma qabeenna saddex bay inuu ahayd oo dastuur aan dhigana bay ahayd in maxkamad qofka inaga xiran la mariyo taa waxaan u deynay waxa weeyaan qof dalkiisa ku xiran oo dawladdiisa ay xiratay bin u deynay laakiin maanta tan aan ka hadlayna waa mid ka duwan dawladda Djibouti waxay dalbatay in boqor arab la soo xiro marka waa la ogolaanayaa dawladdu waa aan si xisbiyad haddii la yidhaahdo arab sheekh isxaaq siduu u dhan yahay waa inay dowladda Djibouti loo soo gacan geliya way la gacan dhiiba miyaan ogolaanaa marka may walaal waxa weeyaan war dadkiina Soomaaliland iyo waxaan ka hadlaysaan soo qorayow horta bal waxa aan ka hadlayna fahma intiidan kumanti afka iyo hadalka aydaan iskaleemo war aan ugu jeegaan ma haysto Soomaaliland ma haysto laakiin waxaa idiin sheegaya Soomaaliland cid iga leh jeclada badnayd ma jirto cid iga jecladna ma jirto wax walbana waa ugu samray laakiin haddii caawa la yidhaahdo marna la yidhaahdo Ethiopia loo dhiibaya nin Araba marna Djibouti baa loo dhiibaya wallaahi inaanan qaadanayn iyo billaahi iyo tallaah halkaas iga taagan tahay ma qaadanayo laakiin Soomaaliland haddii qof Soomaaliland ay dowlad saan la xiraso waa ogolaa laakiin haddii dowlad kale iyo dal kale qof Soomaaliland oo Araba loo dhiibayo hadaa u fiirsada kelmadida haddii nin Araba dowlad kale loo dhiibo adarde nin walba waxay noqonaysaa reer hebel bay noqonaysaa qarniyadu ugu noqonaynaa nin walbana markaa awoodda uu maanta leeyahay la soo baxo awoodda hore waa laga tagay mabaad hadii sheegaya laakiin anu Soomaaliland aa ka hadlaysaan gurigan muuse uu ku jiray morgan laga qaaday kama hadlayo waxaas ma jirto billi gubalan dib ugu noqonana hadaanu arabna diyaarna waxaanu nahay inaan mar labaad Soomaaliland xorayno mar labaad inaanu ka xorayno afweynismoodka halka jooga afweynismoodka Djibouti jooga inaan Soomaaliland ka xorayno diyaar baanu nahay Soomaaliland anagaale Soomaaliland idinkaale anugu Soomaaliland wax la dhaha kuma socono laakiin waxa idiin sheegaya haddii Soomaaliland maanta ay damacdayna ninka dhiibto ogow annaga salaadiinteeda runta noo sheegeen baa qoodana waa sugana waana baxayna marka diyaar waxaan u nahay kuwa ciidanka naga jooga iyo kuwa siyaasiyiinta naga jooga intayaduba inaan isurursano kadibna saacad naguma qaadanaysa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay saacad naguma qaadanaysaan aaminsan waasaan aaminsanahay saacad naguma qaadanaysa haddaanu arabnahay inaan Djibouti qabsano aaminsanahay ma maahay waa siday tiba waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdimaanta madaxweyne wuxuu ku yahay arabka madaxweyne ku yahay haddii uu maanta aanu sharciga iyo dastuurka la jabiyo Muuse Biixi madaxweyne noqon maayo waxa weeyaan Soomaaliland dulqaadkii waxa weeyaan reero badan baa lagu tacadiyaa reero badan baa la doonayaa ma taqaana inay baxaan reero badan baa doonayaa inay ma taqaana la yiraahdo reerka ku suntanaato inay gacantooda ku dumiyaan waxa weeyaan reerihii kale oo dhan waxa weeyaan way iswada dhiibeen reerka kaliya ee maanta ku taagan in qaranimada Soomaaliland muqaddas tahay
waa beesha carab beeshii carabna si kasta waa loogu dayey, culimadoodii baa la xiray, waa lagu eegay, dhalinyaradoodii baa la laayay, waa lagu eegay ilaa tan iyo tii axmed siinaye ay soo socotay. Marka waxa weeyaan haddii ma taqaana dulqaad, tii riyaalay soo bilaabantay, xilligii riyaalay ayay soo bilaabantay sheekadan. Dadka ma taqaana marka hore waxa weeyaan isaaq wuu soo dilay, isaaq cadowgii isku ahaa, isaaq waxa weeyaan Soomaaliland baa yara midaysay, laakiin gudaha waa ka colo. Marka waxa weeyaan xukuumaddii barnaamijka waxaa rabaa inuu meel walba gaaro, cid da'an soo qabanayaana waa dhalinyarada carab inay runta ka hadlaan caawa, inuu nin waliba taageersan yahay baa rabaa inaan ogaado mowqifka ay salaadiinta beesha carab ka gaadheen caawa Soomaaliland. Waanu taageersannahay kharashka ugu, waxaanu jeebada ku hayna waanu bixinaynaa. Anigu maanta waxaan ka jeclaan laba inay caawa bilaabaan oo Hargeysa caawa ka baxdo ay ka gariitaa. Wallahi ka jeclaan la caawa, hooyadii baa ku nool, reerahaygii baa ku nool, laakiin waxaan ka jeclahay mustaqbalka dambe dhalinyarada carabee soo kaci doonta mustaqbalkoodaan ka jeclahay. War waxaan anoo lahaa salaadiinta waqtiga hanoo qabanina weliba waqtiga nagu dheer baan loo lahaa, diyaar baanu nahay, idinkaan amarkiina sugaynaa. Waxaan leenahay marka dhalinyarada qurba joogta ah, haloo diyaar garoobo, haloo diyaar garoobo, haloo diyaar garoobo. Aad baana kugu salaamayaa qabanqaabadaada, aad baana kugu mahadcelinayaa, sheerta waa la badinayaa. Waxa weeyaan waxaan ka sidiinaa baana ku nihi meeshan doonne khayr badan baan ku rajaynayaa. Aad iyo aad baa kugu salaamayaa Rado Cabdi Muuse. Sidoo kale araba arabow inaad fadhiga ka kacda waa muhiim maanta. Haddii Axmed Cismaan la dhiibo ogaada, wallahi been imish inay micnaheedu tahay wax carab la yidhaahdo oo awood leh oo dadnimo leh inaysan jirin, wax carab la yidhaahdo inaysan jirin. Waanu taageersanahay baaqa salaadinteeda, aad baanu taageersanahay. Soomaaliland la wadaaya kureerkiina difaaco, laakiin micnaheedu waxay tahay car. Hadda eeg kelmadeeda u fiirsada car durreeg baa deer ku meersaday Axmed Cismaan. Wallaahi billaahi talaahi inaanay ku dhicin haro. Halo wanaadeer, waan dhowahay inaadeer qaali sodhow mana arabaatay haa inaadeer waan dhowahay mana yeelanno in la dhiibo imakana yeeli mayno, martabana yeeli mayno, Soomaaliland inagaa dhisnay. Ma garatay walaal? Sax mana yeelayno salaadiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna waynu ka warsugaynaa hadduu la yidhaahdo. Axmed Cismaan maanta arumu yaallo fadhi fadhiuma yaallo in la dhiibo imika iyo martaba toonana yeeli mayno anagu. Hadaan gudahana iyo haddaan dabada nahayna waanu isla garab taagaynaa waxaan xoog ixanayo toonahayna iyo maalba. Saad u aragtaa hadalka salaadinta cada wanaagsan halo halo sidaad u aragta hadalka salaadiinta caawa kasoo baxay? Ma maqla waa ku maqlayaaya hadalka salaadiinta caawa kasoo baxay, sidaad u aragtaa hadalka? Waxaanu arkaa inuu wanaagsan yahay, waa hadal wax lagu soo kordhin karaya inuu yahay sax. Diyaar ma u tahay haddii uu suldaanka guraado qoriga qaado inaad qaadato difaacdo dadkaaga? Dabcan dabcan haa haa, diyaar baanu hay imika iyo martababa. Soomaaliland in dib u horeyn lagu sameeyo oo afweynays moodka laga badbaadiyo, diyaar ma u tahay? Haa, bilgubid laynu qabanaynaa. Soomaaliland markii horeba mujaahidiin badan baa nagaga dhintay, imikana inagaa dib u horeynaynaa. Sidaasaynu isku ognay walaal. Okay, guuliyo gobonimo isku ognahay. Qof walo araba, qof walo araba oo imaqlaya ama muuqaalkaygan daawan doon, waxaad ii sheegaya haddii Axmed Cismaan geeli la dhiibo, wallahi been idinma sheegayo macnaheeda.
عرب إنه نسون وحبا أهين أي تاي صوت عيتي سومال لامبين شوكنا ما حاجبوتي نو كيرين السلام عليكم. الو سلو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولو عندو يا ذي أصحابته هذا ندمان وأنا السلام يا. دك على بوح يتبي أي شيء يا نايت الكلتون على وو قرنت هاي ولا الضلال كهذا إلى شو أنا وكاي هو نوكر سوين يا هاي. هلكنا أنا أسكر ولا أنا. إيه ريت على مريان على نبض ولا الضلال كهذا تقول إلى شو كاي هو نو إلى شيء هلكنا أنا أسكر وأنا الضلال كنت مع السلامة. بصوا. إن وحلي هورا البستر دا عيتا بيسانا دا عفتا ماش فولدي وحبوكا حصو حصو قلينا ماشا دا اين وا تلاوادي انو عرب هال ميدو مان لي هيبا لابي ايو طبانكا هبين ايو مالين دا دول ميغا لغو هيا ايو دبتا لغو هيا اي كلابا نين راقا قادو دا وي قادين او بيحي اي حقو لهايين اي حكومتكو لهايين اي وحكستكو لهايين بي كتلاب صدين اي كاقادينو ايدهدين داي هدركان يغا قتن او مانه وخي يدن مرك لو داي waxaa weeyaan xoogaaga waxaad saqaysatay xamaalada diidkaaga saatrikeen maanta hadii lagu jeebadaada qacanta la galiyay taa waa dhagar halkii u dambeysay horta walaal taa baadna la inaga ma qaadi jirna tan hadii la qaado waa baad absolutely ha baad la inaga ma qaadi jirna yeeli mayno yeeli mayno yeeli mayno wixii ragay jiray وداف يجري عربو وداف ينقري هداي كي بو اداي هداي حيل تهاي بو اداي واح كستا يغا اوبا هم باي دافين لكن سيلين كاد سقيسته چيبا دادو كو جيرا مرحان كودا عاوه وان كهالا بحايا دي راقاني ماما هوا دولوني ما نوار كانو قادان نرمينا تاسو تا هدا ينو قادانا دا ينو كا قورنا وطان كام ملي هين مرحاسي اچاني بينو كان ينو كا قورنا كو حلوالنا صح جيسيت با تاين هذا الغالي هذا الكاقونا واح هذا اللقاضان كرا عيد بالي اللي قاعد ما شفته ما انت انا اقول مين لانه اباي باب اللي قاعد تريو انا كان اباي اللي قاعد الغام ياو تقول وطن كاد ادو خريسي كاد او اغونودي كاد او دغالنتي ان ان كعرب هدانو ابي كو ديمن اوغي با كو دنتي سومالي لان وا غوري كستا هدانو خير كاس ابي هودا ما انو كو داوعنا ما انو كو ديمن اوغود با كو دنتي رير انو دغالكي كدحاي ودن كانو سامين كل هين ريش أقص حاقة ودن هدي لا يقدر هير كارب ليه هذا كيرا وسامين قيس كستك كليه كوكو أقو ما بي كوكو رتشو بي بيها في كاس ودن يد الله صامر الله قاتة أيها حتى تيل لا ديسي وحويان دنير تاري عن وح برش الله درين مستقبل كفوق إيه كدو لا بد بلا قالة تقالمي حتى أنا أترني رجع قاتة بالنرش ويس بدل جون تاي وحويان كان ما أنت تاجنا هدي وشان سنة تاجنا ده شان تصنع ده ما عنده أنا تبدأ تبرمر كتبه day qof aqligiisu wixii uu xumeeyay aqli fiican baa iman doono wanaajin doona sax oo heer waxay maraysaa xukuumada maanta wadanka haysta inay tiraahdo degmooyinkii magaalada Hargeysaha intay bartanka ku dhufato ay magacyo kale u bixiso war caalamka lagama arag waxa wadankii ka dhacaaya madalka chuta mariyana taaba walaga ya wala mariyana madalka chuta walaala maye ma jooga dalkii maayo ka soo maqan dalka dhibaatooyin badan ba ka socda haddana intaaba waa laga qaatay iyagu may qaateen iyagu may qaateen waxaan leeyahay sharafka waxaan wadaacay Maryanay waxa soo dhaawo ku soo gudubnay inagu waxay Soomaaliland samirkeena ha ku dhisnaato Soomaaliland anagu Soomaaliland waxba ka baran way ugu dhisneyd imikana way ku dhisnaanaysa arab ma aha baan leeyahay dadkii baan booyda loo tumi jiray ayaa caayay de baan booydi ba soo noqona dilay isteen waayo absolutely intaas leeyahay dibin kaymaha loogu noqonayo iyo waagtay adiga arinka wax laga qaban waayo aad baan walaal ku salaamayaa mar kale wax laga qaban waayo haddii aad dagaal maayo hoobiye albaarkiisa lagu dhuftaayo deeta ama uu dhinta ama uu noolaada laakiin ilmaade real idinku baanbay ka yaa jiray waxa weeyaan degaysiga ilaa xiniyaal ama qabtaa dad madaxa intooda qabtid uu ku yiraahdo noolo oo dharago bal soo waayahay ilaa guntiisa looma dhaadaco hadii kale uu kugu istaagayo waad baxtay doonta de waa lagu waayay absolutely maya dhaqan Soomaaliyeed baa jira Maryanay walaalo oo ah in ragga Soomaalidu xilligii hore markii geel la kala qaadi jiray nimanka israaciye geel soo dhacaya
iyagoo wada socda mid ka mid a haddii uu mid suulka kaga istaago uu ninkaas yidhaho walaala iga kacamba huna iga kac uu yidhaahdo aad iyo aad hadhow geeliisa la dhici jiray. aad iyo aad laakiin haddii ninka suulka kaga istaagay uu markaaba labada indhood ku dhufto hadhow cidigeeliisa uma soo dhawaan jirin. si fiican si fiican. markaa arab sanadkan maanta lugtaa suulka laiskaga istaagay suulka suulka maya waxa weya shaarkaaga nadiifta ee adigu jeceshahay guriga qofka kale ku ag taagan adiga tacabaa kaa galay shaarka waxa laga yaaba waad soo mayday waad soo kaawdaysay ma doonaysid inay wax kaaga dhacaan laakiin nin aan weligiiba shaar nadiifa arag shaarkan cadba maba arki karo marka arabda wuxuu ku dhimanayay walaal nabaday ahayd nabadana wuu usoo gaajoodo wuu usoo darxmoodo wuu usoo balanbalo bal somalilan daaya bal somalilan daaya kuwii mujaahidiintu dhaleen baa ku dhex gaajoonaya kuwii mujaahidiintu dhaleen baa ku dhex qadaaya waxa weeyaan aqoon-yahaniintiiba ku dhex balanbalaaya aniga aabahay wuxuu ahaa 30kii nin 300 ee nin ee ugu horreeyay somaliland place laga qoro number 300 ee nin ee ugu horreeyay somaliland place laga qoro taa stiil markuu waayay ilaa hadda 300 ee nin ee ugu horreeyay somaliland laga qoro maanta darajadii bay taagnaanayaan dawarakii adduunka maamuli lahaa laakiin ninka arabee maanta markii halkaa ku jiray in dee maxaa la yidhahda daqan baa qorigii loogu dhiibo daqanna siduu yeelo waa la garanayaa waxa weyaan ninka raggee qoriga loo dhiiba haddii uu xitaano adigu aad dherig istiraahdood wixii maanta ii haysid qoshiyo xitaa aad iguba yaraysidi haddood inun aad caqli leedahay haafna aad gaadhsiisid cidda kale dadka kale wuxuun baad gaadhsiinaysaa laakiin adiga oo walaalkaya oo dee waxa weeyaan dee ma garanayo wallaahi war kuwa ree sheekh isxaaqe halkan iga soo caayayo war arabaa kooyidin wasa way soo caayeen lale arabaa kooyidin wasa waa ka idin dubayn jiray waa ka idin kufsan jiray waa ka wuxuu doonaa idinka samaysta arabku waa kaad magaciisa ku nooshahay qulanyo qulan ku dhalay arab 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 waryo waa kaad ku nooshay nacdal iyo nacdal ku dhalay anigu arab bal ninka heli reerkayga caydo halkaa kusoo qor didibsada waa didibsan weydeen arrinka maanta axmed cismaanna waxa uu yaalaa waa arab wax soomaala la yidhahda ma jirto wax isaaqiisam la yidhahda ma jirto arab haddaanu naysan isku difaacinana waa naqaana arab haddaanu nahay waa naqaana hargeysa markaan joogayna hargeysa wallaahi ninka keliya saa isoogi karaa arab un buha benin ma sheega wallaahi o billaahi o tolaa soo sheega sigariya may saalceed mawallaahi hargeysa anoo joogayna anu ninkale indhaa saa igu soo firi jira waa dharbaaci jiraanu marka adar halkan iga soo caaysan yaqsala calaa jidaayade anu arabaan ahay waxaan ka hadlaya ana waa dan reerkayga caawana waxaan usoo kacay waxa weeye waa danta reerkayga iyo danteeda marka inta calaacalkan iyo waxaan iga deysaan jabuuti baa saacad rabaa inaan kusoo qabsadaan u araba nacdal iyo kaa buuqa yaraysta kusoo comaryana walaal walaalo aan hadalkaaga ku yaro noqdaya markaad leedahay hargeysa markaan joogay nin arab unbay isoo egi jiray dee adiga nin arabaa kusoo egaya anigoo gabadhaanu nin reer kale isoo egi karin oo eryan jiray dadkan aad ka hadlaysid dumarka eryan jiray ragna hadalkooda badaa hableheenaa toocsan jiray laakiin waa adduungadoon oo adduungadoon waxay u tahay nin casa qoriga haddii lagugu dhiibo wixii uu ka yeeli laa unbuu ka yeelay waxaasoo dhan iminka waaba isku soo gabagaboobeen adduun waxaan ku yidhi waa afar cisho afar ticshana sharaf iyo karamiya sumcad baa lagu joogaa dee arab la dulmiyo iyo arab wixiisa la boobo iyo arab wixiisa la cuno iyo arab habeen iyo maalin la gujugujeynayo aamusaaya lama arki jirin horta jirta waxay odhan jirtay nin arab arkay nin arab maqlaysigay nin arkayna dhibay laakiin maanta mahmahadi waa isbedelsayo waxa ay maraysaa runbaa kuu sheegaya waxa ay maraysaa nin arab maqlay kacsay nin arkayna was halkaasay maraysaa maanta walaal maya maaha sidaas waxaan u ahayn baan kuu sheegay waynu xishoonayo waddankii aynu u dhimanay ee aad u dhiigtay ee aad u balanbashay u darxumootay oo qurux badan oo quraarada oo muruqaagii iyo maalkaagii iyo magacaagii iyo dadkaagiiba ay ku jiraan
oo qof kasta uu waalidkii ka dhex arkayo daaradaheena, daaradaha carab, reer aanu aqalkooda dhexdooda ama eriyadooda qof faamiligooda oo hoobiya uu ku dhacay aanu ugu dhex aasnayn ma jirto. Laakiin iyaga dee kama jirto dad kale. Kan magaca Soomaali laan sita habar awal shaadi la hor udiso maxay ahay ilaa caawna habar awal, habar awal ba soo qorsa warada habar awal ba kama hadlayo masiilka jabuuti idinka yaala adigu haysta in ka hadlayo ayaa way guraad adar naga xishooda naga tig mar dambe haddaad habar awal afkii soo geliso oo halkaa ku soo qorto wallahi waa ku baloogaya subir subir kula anigu ayaa halka ku soo qoray ma qaadaysa ha si fiican in aad hadalku waa midu, hadalku waa midu, hadalku waa midu. Maanta waxaa la yidhi ha lagu dhaqaaqo daaro dadka in aad ha iska celiyo. Ugu dambeyntii walaalo maxaad leedahay reerkaad kasoo jeedo? Ugu dambeyntii waxaan leeyahay arabo waa dul qaadateen, arabo waad xishooteen, arab nin raga intuu wax ixtiraamo ama gabadha ay ixtiraanto ama qof bini aadan oo ilaahay adduunkan dul keena intuu dul qaato qabiil dul qaataa dul qaadateen dulqaadkiina intoo laydin soo dhaafay oo dhulkiinii la yimid oo xaafadihiinii la yimid oo goboladiinii laydinku qabsaday oo daaradii lasoo garaali doonaya aqalkaaga qolkaaga hurdada in lagula maamulo iyo debariiskii aad cunaysa dugsida kuugu jira ilaa shilinka jeebadaada ku jira ninka hunguriyey wax ka badanna hadhow toole waa laynagu hungurayn doonaa. Okay, marka maanta xaalku halkaa marku maraayo wax la dulqaataa in adeerra yaal ma yaalaan ee wixii dhiig low dhaqaaq bay maanta marasaa wixii dhiig low dhaqaaq dee qaniyana qaniya kaa fujisay soomaalidu tiraahdaa qaniya qaniya kaa fujisay dee ragga nin adeer iska liiciya sida la iskaga liiciyey sida la iskala hadliyo sida nin afka loogu rido toona laydin tilmaami maayo. Laakiin haddaad xishooteen xishoodkii lasoo dhaafo aad islahaydeen balbedela oo baldaaya arab wax buu laaya iyo arab dad ku liqa iyo arab dad ku cunaa haddii aad tiraahdeen bal maxay ahayde yara nasta dee nasashadii laydin deen waa oo waxa weeyaan neef neef loo waayey iyo wada maraan maydhan baa nasashadiini mooda inaad baqateen oo biyo laydinku shubood isbedeshay inaad xareen maydhan noqoteen markaa dhaska iska yara tuma oo kululeeya baan idin leeyahay ragga insha allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa maraya Cali, sharafi korkaaga ahaato walaal. Aye inaadar waan ii sheegiya waxaan ka hadlayo saaq halka kuma hayso reer Soomaaliland iyo dhibaato ka jirta ayaan ka hadlay. Marka inta buuqa igala tagtaan, buuqa ilaashataan, inta halkan iga soo caayaysa waxaa idiin sheegaya saasaydilayaan. Ninkaasi amar dowladeed baa lagu soo dhiibi, kamarada soo codso, nin kale amar dowladeed baa lagu soo dhiibi. Cumar Cali raage aga kamarada soo codso, amar dowladeed baa sheegaysaaye, hooyadaaban dowladeyn karin. Adar ruba kuu sheegayaaye arab argeysa jooga waa talyaani ruuma joogan casan casura carduraya caawa warag baa deer ku meersaday. Waxaan dhacay baynu isugu sheekaynana. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Walaal in yar isug yar dulqaado. Cabdicasiis Idriis, saaxiib hadalkaagu ma xulma, ni fiican baadad u eegtahay. Laakiin waxaan ka hadlaya cidda ay qusaysuma kuu sheegaya walaal. Aan Soomaaliland habiga ma gelin arabnimadan ku kalsoonaan ku ule waayo Soomaalilanta aan ku kalsoonaa waa ta Jabuuti looga talinaya maanta ee muwaadiniinta Soomaaliland u dhalatay loo dhiibay la leeyahay la isoo dhiibo. Intaasaan kaga baxay adiga hadalkaaga. Soo dhawow Maxamed Maxamuud. Waa ku salaamayn badan. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sidoo kale Cabdifataax Macalin, aad iyo aad baan walaalna ku salaamayaa. Soo dhawow sidaad u aragtaa amarka ay Jabuuti soo saartay ee maxkamadda argeysina xukuntay, maxkamadda dalka ugu sareysa xukuntay ee ah in geelle arab amba Axmed Cismaan geelle loo dhiibo Jabuuti loona gacan geliyo isagii hantidiisa?
horta niyo waan isku kaa sheegay. Horta marka hore waxaan ahay nin dhulbaanta, adiguna awoogay baa tahay dee arabo reerkina dhalay, ma garatay? Soo dhawow, soo dhawaad baa kusoo dhawaynaya awow, aad baan ugu faraxsanahay. Awow gacaliyeed, horta haddaad cadaalad darradii annagu aan hore uga cabananay haddaad nala aragteen, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo qabanaya walaalin yar kadib aye. Waxaa meesha ka dhacayna aad iyo aad baan uga xumahay. Jabuutina dee nin muwaadile usoo dhiibtay Hargeyso, Muuse Biixi uu ka aqbalana, dee waxaan u arkaa waa nasiib darro weyn oo waddankii usoo hooyatay, ma garatay? Sax. Arabna meel weyn bay nagaga yaalan, arrintaana waa la qabnaa inay ka dhidhiyaan, ay ka dagaalamaan, annaguna waa ku garab taagannahay, ma garatay? Sax. Dee waddankana anagu Carab baan u naqaanay, dadku waa Carab iyo in lagu qurxiyay, ma garatay? Sax. Dee marka waxaan leenahay reer Axmed Dhagax iyo reer Balligubadle waa mujaahidiintii waddanka, haddii gafka iyo khaladka laga dayn waayo annaguna dee dhinacaanu kaga qabanaynaa. Sax. Marka waxaan leenahay warniyahow dadkan reer Somaliland ee waddanka joogay, waddanka maamula, waddanka haystaa, dee waanu arkanay cadaalad darradan dhinaca ka raranee maalinba dhinaca meel ka ungudaysay iyo dadkan shakhsiyaadka ee meesha haystaa, dee waxaa la oran karaa waa waxa ilaahay macnihii dadka u gartay, waa laga dhiidhiyaya, waa laga dagaalamaya, waa la iska celinaya. Luxushada meesha qabsatay iska celiya oo karbaasha walba waad karbaasha tirtiina. Danba waa u noqon in Soomaaliland dib loo xoreeyo, annagu diyaar baan u nahay. In badan baa samraynay, adaan beesha aragnahay. Waxaan ku samraynaa waxay ahayd waxa shalay usoo dagaalanteen, shalay usoo halganteen, naf iyo maalba usoo horteen. Maantana dhayar ha ku duminina gobanima. Wixii saami qayb siya la doonanayo salaadinteedu waa ka fadhidaa, dhaqankii iyo geedkii bay noo fadhidaa gobanima. Ma dhacayso qof reer Soomaaliland amba sool ha joogo amba awdal ha joogo inuu yidhaahdo suldaan Carab oo media ka hadlayo dowladda saami qaybsi ku dhaliya nolosheeda. Dadkii waa xirxiran yihiin, waa ka aamusnay. Culimo hadday noqoto, macalimiin hadday noqoto, wixiiba waa ka aamusnay. Cashuurta aan bixino meel waxna loogu qabto maanu garan weyna, waa ka aamusnay. Gobanimo intaaba waxaanu islahayn Soomaaliland iyo dadka idinla degan ee walaalihiina sidii nabaddu ugu wada jirto ee idinkuna awla degantihiin iyaguna idinla deganyihiin hagu noolaadaan. Gobanimo war haddaba caawa waxay maraysaa kii Hargeysa joogay hantiila ahaana in la yidhaahdo Jabuuti baan u dhiibayna isagii hantidiisa 182 milyan baa nagaga maqan oo wadahadal baa noo socday. Waxay xukun kale Soomaaliland iska gaadhay tiri hala dhiibanika taadar waa siyaasi xumada meeshan ugu haysata weeye. 72 sano kontender ku jirnaa, maxaan 72 kontender ugu jirnaa? 82 sanadood kii 92 82 sano kontender ku jirnaaye adduunka aan ku xidhanayo waa samrinaye. Haddaba waxaa maraysaa kii hantiila ahaa ee Hargeysa joogay in la dhaa Jabuuti baa loo gacan gelinaya. Waa khalad, waa khalad cad oo qaawan oo geed lagu soo gabadaan lahayn. Maanta waxay ahaayeen cadaalad kasta dalkiiyo dadka ku hayaan, laakiin ninka hantiilaha ee Jabuuti hantidiisi taallo deen cadaalad darro lagu xukuma maahayn in hantidiisi iyo maalkiisi loo raadiyo yahay. Ivan xitaa marka ay maxkamadda Hargeysa ay gaadhisay go'aanka waxay ahayd inay tidhaahdo warbalinka ah xukumaysaan, bal maxkamadda keena oo waxa weydiisaan maxaa lagugu xukumaya, maxaase la isku haysta. Aad iyo aad Cumar Cali Raage walaalo, halkan faan ugama baani anigu ruba ku sheegaya. Jabuutida aad sheegayso saacadi uma qaadanaysaan oo Carab inaan gacanta ku dhigo ilatariyaan dumar idiin soo diraad ka cabanaysa nacdal iyo nacdal ku dhahay sad halkan Carab wayda arkin laqa wallahi inaydan qaadi karnihin bilahi warar naati nacasiyo dumar ku aadagin waanana soo ahay dadkii la odhan jiray baa khatiyaan naga dhigay. Ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa beelweynta Carab? Aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, waxaan idin leeyahay salaadiinta, waxaan leeyahay ninka loo gurmado loo hiiliyo ya Carab, cadkiina awalbaad soo dhacsan tirteen, haddana cadkiina soo dhacsada. Aad iyo aad baa ku salaamaya awow, sharafi korkaaga ahaato.
أدام مدن وقالي سلام الله. جيسي متانا صاحب سوقب سو كاميرادا سوقد سو سان كو سوقبتو كبح كاميرادا سوقد سو سان كو سوقبتو هاي شيء ورانو دي منيهن مساكين تلسكا قبسن كرايو أنا anu Soomaaliya oo samirna Soomaaliland waxa ugu samirna waxa ay tahay wax weyn waa dalkayagi iyo dadkayagi iyo umadayadi iyo koon jaban laakiin uma samri doono badishiga uma samri doono in inta Soomaaliland hargeysa la iga qaadan Jibuuti la iga uma samreeta taynan aqbalayo lagama yaabo amaanti ku aan ku soo qoraya jeegan iyo Soomaaliland guul ta ku soo qorayo horta قرسكارت بعد كويس صاحب أنا سومالان يتشيغان من نماعي أنا تشوتي بان كهذا يابا وحد تشيغان تايد اللي هو رجسا بكا وحانو على على يو وحانو قيلة إغلطتك جيسي لما تانا ساحب ولكم هايو كمرد ما تصوحصن أديان كسوغي يا ساحب انت كمرد كسوحصن يسو كمرد ولي ما تصوحصن كمرد ما قد أدو صوحصن تا يوم كسوغ مكرا وايو لين عانك لكم انتيك كمرد كوم لها halkan ma wax faqash la ilaahdo uma fadhiyo adar buuqa igala taga isman geli cardu rayacaa oba rag baa deer ku meersaday tolo ninku marka ogaasada ka dhasho waa qasab in cabaadkaagu yeedhay السلام عليكم. هر أذك منك تشيء ويانا إن الحاصل إن horta sikriyo horta arrinka waa ku xumay horta markuu warsan suka sharaxo nin waxaan ahay mataanaha kama khadka ka go'ay qof walba soo qabanaya bal qof walba rayigaaga kuwa Soomaaliland ilaa hor ordayo ogaada deej Soomaaliland taa ilaa hor ordisan ilaa taga naada lahay idinku dhacday Soomaaliland taa ilaa hor ordisan naada ilaa taga ma Jibuuti iyo wax kalanka sheekeynayaabe dadka xanuunsanayay waa soo galeen dadka xanuunsanayay waa soo galeen war kan gaas soo ahmed ay ugu qoran tahay ma xanuunsanaysa war baxbax rogta qaadadu aar balonteedu waa shaqaysaa anu uma dulqaatina halkan reeraa ku cayda anu reeraakan uma soo fariisanaa caya nacdal iyo asalaamu calaykum saaxib calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawow waan dhowey saaxiib waanan ku mahadsan tahay barnaamijkana kulli waan maqlayo imikaan soo qabsada waa gartay marka waa khalad waa khalad in reer Soomaalilana halkii lagu maxkamadeyn lahaa hadduu xitaa khaldan yahay
iyo wixii lagu haystaba halkan lagu weydiin lahayn waddan kale loo geliyo waa khalad marka inaad arrinka khalad weeyaan waa khalad arabna waa la garanayaa deer maaha niman ninkooda soo qabsan waxaan ku riday maxay heeday wareeraha soo waa tiirarka Soomaaliland ku dhabay bloqteedu waa shaqaynaysaa kila biya fartanaad ba bloq ku dhahay waa idii sheegay imi kaba wareeraha reeshka saaxiibkii hore dhisan galat binaa tun baa idii sheegay reer reeshka saaxiibka kama wayo warano arabiyo nafteeda ka hadlaya naasna ka sheegan iyo subeer awal iyo garxajis iyo dadka akaal saab uma jeedo hayo soo iskilana fadlan uqdadu hooyadii hadii shee ku soo xayna warqaal yaadeer markaa maxay heeday arrinkaas kullu waa arrin aad u xun oo laga dhiidhiyay ree Soomaaliland oo wadan kale oo aan inala jaare loo geliyo markaa waxa leeyahay Muuse hadii maxay heeday uu seedinimo iyo malaade wax uu ninka arab waxaan kugu xiisa halka ku geynayo Ibrahim Reegi doona halkay la martay iyo halkay geeyay. Yaa. Marka aynaad aad baan idin salaamayaa asxaabta kalena soo qab. Kulayn intaas u baan ka dhiibanayaa fikirkayga. Okay, aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxiib adiguna sidoo kale abinka ku wacnaa. Waxa wanaagsan qofka bilaadanka inuu fahmo horta waxa laga hadlayo. In jahan ka fadhiyay subeer awalna ma cayin habar jeclana maan cayin garxajisna maan cayin waraadaba kaagan reer sheekh saxaaq ila hor ordaya xanuunsanayo maxaa ka hadlaysaan reer sheekh saxaaq uma garanayo anoo arabaanay na arabaanay arabnimadan kaga kalsoonay wax ugu walaal sheegaysa marka reerahan ilmaadeerada iyo tolkeed ila hor ordayso fadlan ha ila hor ordin kisa kriye dig aad anigu reerkiina inaan caayo ay u kalifin anuu ciisana ma caayin samaroona ma caayin qabiil soomaaliyeed ma caayin war aanu jabuuti baan ka hadlay jabuuti afar baad degta oo soomaali baad degta anaa xas ku haysanaa ciyaarta la igala tago aadi shidiya ahmed ismaana argiisa ayuu jooga ni argiisa ka qaadi karaan ma jiro waati soomaaliland ku burbur leh walaal been idin ma sheegay aadna waxa ugu dirsaday hal dalka suldaan barre ya walaal faarax nuur ma dhiman ana faarax nuur isku haystay waxaaba iga dar suldaan barre soomaaliland wanaageedii sharafteedu wuxuu ku jiraa axmed cismaan geelle inaan xoolihiisana cidi taaban jabuutina aan aagiyasa aanay soo marin waa soomaaliland wanaageed haddii aad ku dhaqaaqdaan inamada maanta dowladda haysteedii iyo suldaamadiisii iyo tolkiiba waxa idin leeyihiin soomaaliland adar nabadeedaa ku ciyaarna inankay hooyadii irmaan tahayow soomaalilandna ku ciyaarna anugu been idinma sheegno in badanba ummadda la haydan soomaaha nabadda hala ilaaliyo nabadda war nabadda hadaba idinka caawa ku ciyaaraya nabadda hala ilaaliyo aadan cismaan geelle waa muwaadin reer soomaaliland waa nin reer hargeysa ah inan yaroo obaq iyo saylac ka yimid iyo meel aan la garanayn oo jabuuti waxa kaga kasii xigta ma dhacayso intuu hargeysa ka dhex qaado axmed cismaan geelle iyo hantidiisa wara waa kee muwaadinka kale ee soomaaliland dara ee hanti intaa leeg dalka gashaday ee wax ka dhistay ee intaasoo shaqaalaa geeyay ee aan midna hayb ku raacin mid walba aqoontiisa ku qaatay waki ma dhacaysade ma soo helisaan laakiin ka idinka reerkiina qabyaalada dishooti dadkiigina ilaalayo nin waliba ka reerkooda waa xafiiskeeda ugu xiga geysta laakiin anigu muxuu leeyahay adeer ninkii dugsi sare ka soo baxay baan shaqo siinayaa ninkaas xoolihiisu qabsaday ummadiisu la dhex galay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa ganacsade dalkiisa u shaqaynaya weeyaan ee maaha ganacsade dalkiisa ka shaqaysanaya aan rutas ku sheegnay maaha marka hadalka salaadinta arab maaha wax la dhahaysan karayo runbaa idii sheegeen soomaaliland
samarka arab ay ku dhisnayd arab hadii uu kaa ogolaaday inaad ciyaalkiisa xilxidho shuyuuqdiisa xilxidho wax walba ku samayso laakiin kaama ogolaanaya arab inaadna arab inta qaada jabuuti uu gacan gelisa hantidiisina jabuuti geyso ma dhacayso hadalka suldaan barrana wuxuu ahaa ciidanka bari naga joogana waa u yeedhanana ka qurbaha naga jooga waa u yeedhanana ka tuulooyinka iyo magaalooyinka kale naga joogana waa u yeedhanana nafta iyo maalkuba wuxuu nagaga xaaraan yahay ninkaa dhiibistiisa benin mashiiyo nafta iyo maalku wuxuu nagaga xaaraansan yahay ninkaa dhiibistiisa arrinka maanta joogaana maaha arrin arab oo keliya quseeya waa arrin dhammaan beesha isaaq oo dhan saameyn doona beesha isaaq oo dhan waa arrin saameyn doona wallahi benin mashiiyo sababtoo ah haddii aan maanta axmed cismaan geliley aa istiraahdan waa nin arabe arabun ku halleeya isaaqo benin mashiiyo waxa ogaataan in berrinel la odhan doono dahabshiil baa ku xiga in awsiciyaad baa ku xiga in afdiila ku xiga way soconaysaa ha socoto hawshu ha socoto hawshu in maalin walba ninka reer sheekh isxaaq ee hanti haysta inta hantidiisa la qaado jabuuti loo geeyo jabuuti hantidiisa laga siiyo war aniga waxa iga dhaadhici weyday maxkamaddan haalgiisa ee jabuuti waxu xukumaysa ina kera wasaaradda cadaaladiina muxuu yidhi adeer arabo he ma reerkayga ujeeda bal wax wasiir somalilan u ah adeeg war ma somalilan baad wasiiruta mise ciisaad wasiirutaadu adigu inaan ka hadlayo ma somalilan baad wasiiru tahay mise jabuuti sheegandiid mujaahid cabdisalaam man waasiya ciidamada boliska somaliland ninka soo xidhayana maaha ninka waaranka soo dhiibana isagu maaha mana xidhi karo mana qaadi karo ina fadal ina fadal waxa uu yahay un waa local inta somaliland gudaheeda ee maaha nin jabuuti inta u qaado u geyn kara awooddaasna walaala ma laha laakiin nin somaliland a xidhatay oo muwaadina dowladdiisu ay xidhatay anuu kama soo horjeedo mana diidayo waayo anuna arabaana sharciga kama weyn adana gilaxaajisaatay sharciga kama weyn kana waani subeer awala sharciga kama weyn kana waani habar jeclaa sharciga kama weyn ka isaaq iyo ka kale ma garanaysaa harti iyo ka gabooye iyo ka ciise iyo ka samaroon iyo ka barti ma garanaysaa madigaan inteenaba sharciga kama weyn sharciga weyn u hogaansanaya ka ah ee shaksi lagu ataagayo nin waliba cid buu leeyahay haddii ay somaliland difaaci lahayd maanta axmed cismaan geelaan uma difaaceen runba idin sheegaya haddii somaliland maxkamadda hargeysa ku taala ay odhan lahayd war ninkan hantidii 128 million oo dolarka mareykankaabaa ka dhacdeen jabuutiyay wadahadal baana weli idiin socda ee waaxay seen idinku soo dhiibnaa ay odhan lahayd anu halkan maan soo fadhiisteen mabaanti laakiin markii hay-adii sharci dejinta iyo wixii oo dhammaba ka aamuseen wasiiradii ka aamuseen garyaqaankii guud ee qarankuna uu isla soo istaagay jabuuti waa in loo gacan geliya waar 128 million baa ninka ka maqan wadahadal baa socda lacagtiisii baa la sugayay in loo celiyo maxay tahay shirkadna hargeysa ku taalana hala soo xidho isagana hala soo dhiibo war waxaan caqliga gelaya inaan iskula imano nimankan reer sheekh isxaaq iyo la hor ordayo waxaan ka hadlaya inaan u fiirsataan baa wanaagsan cismaan geele xaqiisa cidna lama seexanayso cid la seexanaysaa ma jirto cid la seexan doontaa ma jirto dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa waxaad soo qortaan fifa arab weyne gabaabowca
boodada markii aan ka jabiyo boqonta taageeda raggii buurta dheer igala baxay beerka kaagsooni sumayxan isaaqow haddaa caawa arrinkaa inay ismaan geela a ka aamustaan salaadiintiina laabayaanu salaadiintiina iyo waxgaradkiina haddaa isaaqoo caawa ka aamustaan ogaada anaguna berrikiina waa ka aamusana isaaqow anaguna kiina berri ka aamusayna hana odhanina araba gudub naga galay oo naga aamusay maalintaa waayo oo inankii xukumadda haystay suldaankiisina waa ka aamusay inamadii kale salaadiintii somalilan joogayna waa ka aamuseen kuwaygiyu keliya ka hadlay arrinka wara iskaga baxa hadaba isaaqa ka shaqeeyow axmed cismaan geele shirkadiisa duliyo duli waraad axmed cismaan geele marka uu suldaankaagu intuu kusoo kaxaynay lahaa inankan in shaqaalay siiu lahaa aqoon baan ku qaadanayaa laba arrimoodba guul bay ii tahay axmed cismaan geele shirkadiisa inaanin aan arabahayna ka shaqayn doonin baan aaminsanaa sababta ay tahay salaadiintiina ka aamusay oo uma haystaan war arabka ka shaqeeya ree shaqe saxaaqa kale ka shaqeeya wallaahi arabku dhibic buu ka yahay ka shaqeeya meesha lama waayin arab ka shaqeeya laakiin wuxuu door biday nin walba aqoontiisu door biday iyo dadnimadiisa nin walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa ayuu door biday laakiin caawa waa garan weydeen reer sheekh isxaaqow gudoobtaa caawa waa idi ahaynaadaan reer sheekh isxaaqnahay shalayna annaga anagu soo saarteen ma garanaysaa isaaq laba kee xeeran wixii caawa isku soo dhammaadeen hada wasalaam aad baa idin salaamayaa dhammaantiin waxaa idin leeyahay fifa arab weyne waxaan idinka codsanayaa inaad u istaagtaan axmed cismaan geele stan up habeenkaa idin wacnaado wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh